kusoo dhawaada wararka 24 wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto gobolka gado maanta kama jiro maamul jubbaland waxaa haysta jabhado iyo maleeshiyaad ciidana oo loo diray gobolka gado maanta kama jiro maamul jubbaland waxaa haysta jabhado iyo maleeshiyaad ciidana oo loo diray waxaad kala socon kartaan media maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya ma jiro hal mas-uul oo jubbaland ka soo jeeda oo mas-uulka oo gobolkaa jooga calaamada la isticmaalayana waa tii jubbaland waxaan dowladda in badan kaga hadlala arrintaa ha la xaliyo dib u heshiisiin bay u baahan tahay waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii jubbaland waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaala markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho jubbaland ay maamulayso dowladda dhexe roolkeeda ay ku leedahay sidaana ay ku hirgeli karayso.